asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu wacan oo wanaagsan daawadyaasha ku xiran beejkeyga waa mar kale iyo muuqaal cusub oo deg deg ah oo halkan an idinkula wadaagayo xogtii ugu dambeysay wabxo oo saddex iyo toban sano kadib ay gudaha u galeen ciidamada dowladda federaalk soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa macwiisleyda ee dib uxoraynta deegaanka deegaankan wabxo dagaalkii ugu qaraaraa ee waayahan ka dhaca galgaduud ayaa ka dhacay khasaare ayaa lasoo warinayaa xogta oo idinla halkan ayaan kugula wadaagi doonaamadaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa loo soo jeediyey inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaarahiisa xamse cabdi barre senator cabdi ismaaciil samater oo ka mid ah golaha aqalka sare ayaa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud usoo jeediyey in uu beddelo ra-iisal wasaare xamse cabdi bare waxaana senatorka uu ku doodayaa xamse cabdi barre inuu yahay shaqsi xilligan aan awood u lahayn inuu hogaamiyo xukuumadda hadi ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeyga waxaan kaa codsanayaa in aad usii qaybiso saaxiibadaada kale qaybta commentigana xor ayaad u tahay fikirkaaga ayaad nogula wadaagi kartaa aynu ka horeyna wararka ka imaanaya gobolka galgaduud ee gobolada dhexe ka tirsan islamarkaana waayadii ugu dambeeyey dhiilo colaadeed oo ka dhana ururka al-shabaab laga soo warinayay waxay sheegayaan in saddex iyo toban sano kadib ciidamada dowladda federaalk soomaaliya iyo kuwa macwiisleyda ay dib u qabsadeen deegaankaas oo istraatiiji u ah eururka al-shabaab gacantana ay ku hayeen in muddo ah ilo xog ogaalah oo halkaasi ku sugan waxa ay sheegeen in wabxo ciidamada dowladda ay gelinkii hore ee maanta ku kalaheyn iyagoo gacanta ka helaya kuwa dib u xoreynta deegaanka islamarkaana dagaal waxba aan laysku reeban ayaa halkaasi ka dhacay dagaalkan wuxuu ahaa mid lasii saadaalinayay ciidamo ayaa isku urursanayay duleedka wabxo webxo afartan iyo lix kilomitr in lagu qiyaaso ayay u jirtaa ceel buur waxaana dadka arrimaha ee militariga sida weyn u yaqaana deegaanadana kale yaqaana ay leeyihiin haddii ciidanka dowladda ay kuwa macwiisleyda ay qabsadeen webxo al-shabaab masii difaacan karaan ceel buur oo ah deegaan istraatiiji ah oo dhowr jeer oo hore al-shabaab culays lagu saaray in ay ka baxaan ama culaysyada ugu badan ay ka dulqaadaan magaaladaasi sida idaacadaha halkaasi ay ku leeyihiin iyo saraakiisha muhiimka ah ee halkaasi u joogay inay isaga baxaan haddaba xogta waxay tilmaamaysaa in si buuxda ciidamada ammaanka ay ula wareegeen islamarkaana halkaasi howlgallo ay ka socdaan elama oga khasaaraha rasmiga ah isgaarsiinta oo aad u liidata awgeed al-shabaab dhawaanaan waxy sameynayeen deegaanada ku hareeraysan wabxo iyo ceel buurba waxa ay ka burburiyeen isgaarsiinta sidaa daraadeedna waxaa muuqanaysa in marba marka ka dambeysa ay adag tahay in la helo xog dhamaystiran oo ku saabsan dagaalka inkastoo ciidamada ay wada hadli karaan oo iyagu isgaarsiin u gaara ay wataan haddana dadka shacabka ah ee taleefanada caadiga isticmaala waxaa la xaqiijiyey inay adag tahay in lagu helo taleefanada si xogta ay usoo tabiyaan haddaba ewabxo qabashadeeda waxaa loo arkaa inay tahay bilowga qabashada eceelbuur ciidamadan ee aad ka isku soo bahaystay ee muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa ay muqdisho laga soo daabulayay ayaana waxaa saraakiishooda ay shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin maalmahana soo aadan in ay gacanta ku dhigaan ceelbuur ceelbuur eedabcan emuddo aad ufog gacanta dowladda waa ay ka maqnayd iyadoo gool kale ay gaari karto dowlada federaalk soomaaliya iyo dadka deegaanka ay noqon karaan marka la eego gacan ku dhegista wabxo iyo deegaanada kale ee ku hareereysan sidaan wad ogsoonahay shalay deegaanka qayb dagaal aan waxba lasku reeban ayaa sidoo kale ka dhacay ilaa markii dambe ciidamada huwanta ay gacanta ku dhigeen dhinaca al-shabaab ilaay iminka war kasoo baxay ma jiro oo rasmi ahaan ay uga hadlayaan in gacantooda ay ka baxday wabxo iyo waxa ay ka dhigan tahay iyo weliba khasaaraha iyaga soo gaaray io kan ay inta badan sheegaan in ciidanka dowladda marka ay la dagaalamaan ay gaarsiiyaan iyo kuwa dib uxoreynta deegaanka ee macawiisleyda haddaba wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xaaladda webxo muuqaalka lasii wadaag asxaabtaada kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa loo soo jeediyey inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaarihiisa xamsi cabdi bare senator cabdi ismaaciil samater oo kamid ah golaha aqalka sare ayaa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud usoo jeediyey in uu beddelo ra-iisal wasaare xamse cabdi barre waxaana senatorka uu ku doodayaa xamse cabdi barre inuu yahay shaqhsi xilligan aan awood u lahayn inuu hogaamiyo xukuumadda senator cabdi ismaaciil ayaa ku dooday in xilligan loo baahan yahay ra-iisal wasaare aqoon-yahan ah oo tayo leh oo hagi kara xukuumadda madaxweynaha waa in uu soo nooleeya kalsoonidiisa hogaamiyo qaran isagoo ku hadlaya afar arrimood oo waaweyn ugu horeyn waxaa loo baahan yahay in uu bedelo ra-yisal wasaaraha iyo golaha wasiirada lana keeno aqoon-yahano soomaaliyeed oo tayo leh oo bulshada hagi kara dowladdana lagu aamini karo ayuu yidhi sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisal wasaaraha hadda xilka haya iyo wasiiradiisa loo magacaabay sidii uu madaxweynaha u noqon lahaa madaxa fulinta ee xukuumadda halkii ay ahayd inuu noqdo madaxa qaranka madaxweynaha waa in uu ciyaaro kaalin hogaamiyanimo oo uu ku dhaqaaqo isbeddel waaweyn waa in uu bedelo ra-iisul wasaaraha ayuu yiri senator cabdi ismaaciil oo qormo dood badan dhalisay ku qoray mid ka mid ah majalladaha ka soo baxa dalka koonfur afrika ayaa si weyn uga soo horjeestay dagaalka ka dhankaa al-shabaab dagaalka al-shabaab ee hadda socda iyo beelaha hubka la siiyey lana abaabulay haddii aan la maarayn waxay soomaaliya u horsaydi doontaa cadaab ayuu yiri ugu dambayntiina waxaa senatorka uu soo jeediyey in caasimada muqdisho la hagaajiyo maamulkeeda oo ay dadku xor u noqdaan inay doortaan kadibna ammaanka caasimadda muqdisho ayuu sheegay inuu noqon doono mid laysku haleeni doono hase ahaatee dooda senatarka dad badan oo reer muqdisho ah ayaa ku tilmaamay in senatarka uu diidan yahay in al-shabaab lala dagaalamo iyo istaraatiijiyadda ay la yimaadeen xasan iyo xamse oo ah in xiligan al-shabaab laga adkaan karo حلوان محمد إبراهيم معلمه أياك الشفاي سير علوس أو كسابسن عدة قرحية قصة على الشباب حلوان محمد إبراهيم معلمه أو كترسن بارلابانكا فيدرالكا صوماليا أيا فرطة كفيقي دولة دوء تلمامي إن قرحية أي على الشباب إن كستو أسن مقع بين دلال كاسادنا وحا أو كعدي إن على الشباب لقال الشقيه ما دوينكا لقصة ميو قرحية حلوان معلمو xildhibaan maxamed ibraahim macalimow ayaa si dadban waxa uu u sheegay in dowladahaas ay doonayaan in soomaaliya aysan degin islamarkaana waxa uu sheegay dowlado faa'iido badan aygu jirto in xasarad ay kasii jirto soomaaliya qaraxyaduna ay sii xoogaystaan qoraalkiisa ayuu ku yiri gacmo arbeed kama marna inkastoo waraysiga laga qaaday mid ka mid a dhallinyarada shabaab u sameeya qaraxyada uu ahaa xilli hore haddana markaan dhagaystay waxaa ii soo baxday in meesha ay ku jiraan gacmo carbeed sababtoo ah ereyada uu isticmaalayo waxaa ku jira kuwa carbeed sida xarigga dhaliya qaraxa fatiil mutafajir kahraba coronto kahrab saaiq zamnasif iyo wixii la mid ah qaabka baabuurta waxaan ka baranay oo bilowgii macallin inoogu ahaa talyaani sida cofano freshiya cambo alberto iyo gomiti bombe aquwa jaifi algezi iyo weliba wax kale oo la mid ah ilaahi haddana waa la isticmaalaa macalimiinta qaraxyada shabaab waa carab ayaan u qaatay ayuu hadalkiisa kusii daray xildhibaan macalimo dhinaca kale xog xasaasi ah oo soo baxaysa waxaay muujinaysaa in magaalada boosaaso diyaarad hubsida laga dajiyey dowladda isutagga imaaraatka carabta ayaa la tabiyey in ay xoojinayso saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay joogitaankeeda magaalada boosaaso ee caasimada puntland imaaraadka ayaa tallaabadan ku dhaqaaqay kadib markii uu madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud u ogolaaday in saldhig ciidan oo buuxo ay ka dhistaan deegaanada ku teedsan xeebaha badda cas ee gobolka bari gaar ahaan gardafu iyo buuralayda gobolka sanaag iyagoo magaca u sida israa'iil degmada caluula ee gobolka gardafuw ayuu yahay bartilmaameedkeeda isu tagga imaaraadka carabta ee ay hadda doonayaan inay helaan iyagoo wakiil ka mid ah dalalka ku yaalla bariga dhexe buuraleyda sanaag ay qorshuhu uga dhigeen in joogitaankooda la xoojiyo oo ay ka dhex muuqdaan inka badan soddon duulimaad oo diyaaradood oo ah kuwa xamuulka qaada ee gaadiidka dagaalka iyo hubka sida ayaa boosaaso ka degay kuwaas oo keenay gaadiid dagaal hob culus iyo agabyo militeri oo aysan soomaalidu door ku lahayn sidaa oo kale ciidan ajanebi ah ayaa ka degaya halkaasi lama se oga xogta dhabta ah ee arrintaas ku saabsan iyadoo ay u muuqato in xilligan saciid cabdulaahi dani uu helayo fursad xooggan oo uu kula sii mucaamilo dhinaca iyo imaaraadka carabta oo saaxiib dhowlo ah guud ahaan waa nagaynta tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda ayaad ku daawanayseen muuqaalkan kanxiga intaan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo